annagu safar aanu yurub ku maraynay oo puntland aniga madaxweyne ka dhankii labadan wasiir wasiirka kalena ay nagu soo biiri doonaan safarka dhexdiisa aanu ka soo bilownay Belgium lix maalmood baan soo joognay shantan maalmoodna shaqooyinkaygu hoolan bay noqon doonaan yurubta kalena aanu Jarmalka iyo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Ingiriiskana usii gudbi doono muhiimadda safarka iyagu runtii waxay ahayd dhowr ujeedo bal marka koowaad dalka iyo dadka labeentiisii aqoonyahankii dadkii fursadda u helay deganaanshaha iyo intii hore aqoon iyo khibrad u lahayd mooye intii kale ayay waddanadan ka faa'iideysteen khibraddooda iyo aqoontooda haddana sistemkii waddamadan galbeedka ama yurub ay ku noolaayeen dhexgalay positions badan oo kala duwan ka jooga siyaasiyiin ku leh dad professional ku leh bal in dadkaas lala soo kulmo dhowr ujeedana loola kulmo number one bal in dalkii looga warabo hadday tahay Puntland iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay in iyaga laftigooda waxtarka ay midnimadoodu leedahayna iyagana la organize gareeyo oo community ahaan meelaha dhisanna la wacyigeliyo dhismooda inay sii ballaariyaan meelaha dhisanayna inay community ahaan iyo jaaliyadan isu dhisaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka jira oo ay ugu weyn tahay khibradda aqoonada ay leeyihiin oo loo baahan yahay midda talo midda kale ee ka faa'iideysa dalka resourceskiisa kala duwan oo ama shaqaha noqoto ama maalgashaha noqoto ama furas kale dalka ka jira iyo dibudhiska dalka ka jira qaybtoodii doorka uga qaadan lahaayeen runtii marka diaspora laga hadlayo wadana badan oo dadkooda ama burbureen ama qaxeen babadada waxa u noqday diasporadii marka waxaan isleenahay 30 iyo dhowr sano kadib xilligii diasporada laga faa'iideysan lahaa doorkooda ay dalka qayb qaadan lahaayeen baa maanta la joogaa marka wax badan dalka horey waa ugu kordhiseen waxaan baysanaa intan halkan fadhida khibradeeda kaliya haddii dalkii maanta dib ugu noqon lahayn meeshuu shoogo hor uga kici lahaa marka dalkuna waa inaga dhexeeya dadkeennii iyo dal aad u qurux badan baynu leenahay laakiin waxay naga khaldameen oo 30 sano ugu dambeeyey dhowr 30 sano u dambeeyey inta dowladnimadii aan iska burburinay haddana aad u malayso inaynu dalkii inuu dego loo diidan yahay midda labaad Puntland oo anagu hadda madax ka nahay oo 26 sanadood dowladnimadeedu ay jirtay aragtida lagu aasaasanay ahayd in Puntland aasaaskeeda ay ahayd horta maadaama 8 sano dowladnimada Soomaaliya ay fogaatay bayna in maamul iyo nolol iyo deganaansho ku helaan iyo horumar Soomaali ayna noqoto state-ka ugu horeeyay ee federaal ah maadaama dowladda unitary ay laga duntay state-ka ugu horeeyay Soomaali ah oo aasaasmo lagu raadiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo maaragtay taabagasho oo dadka ee Puntland ay asal iyo hidaba u lahaayeen ama iswaal ha noqoto ama dalalashan noqoto ama dowladnimada Soomaaliyeed intii maraxil ay soo martay doorka ay ka qaateen himiladii kood waa lagu guuleystay oo Puntland 26 sanadood anaga dowladdii lixaad baanu nahay 6 dowladood 5 dowladood oo horaa isbedelay oo mid wale wax qabatay meel soo gaarsiisay maanta dowladdii lixaad baa joogta himiladii Puntland lagu aasay waxaa ka mid ahaa in demoralization 3 sano lagu gaaro nidaam asxaab badan aasaasmo iyadiina maanta waa la gaaray oo 36 degmo boqolyaal deegaan oo la doortay ay maanta joogaan oo shacabka codkooda 68 kadib loo celiyay layerkan u sarreeya aanu anaga hadda nimi ee dowladnimadana in lagu gaaray ahayd laakiin ma suroobino ama siyaasinta damacala ha noqoto ama waqtiga gaabnaa ha noqoto ama gacmo badan oo kale oo siyaasadeed oo Puntland laftigeeda in lagu dumiyo loogu talagalay darteed aragtaan waxaa loo gudbay in sistemkii hore lagu dhamaystiro waxaa jira 8 xisbi siyaasadeed waxaa jira guddigii doorashada ahee ee barmanka walaacad fadda kuma imaano xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed soo bilaabatay tibeg 1 tibeg 2 tibeg 3 beg baa maanta joogtaa Puntland maanta halkaasay taagan tahay Soomaali xaggee taagan tahay bal taa laftigeedu
inaanu jaaliyaadkii iyo dadkii diaspora lahaa uga warano puntland meeshay maanta taagan tahay iyo soomaaliya meeshay taagan tahay bal in iyada laftigeedu laga maarmaan ay tahay bal in xoogaa laysu noqdo midda labaad puntland waxay taagan tahay stage ay horumar u baahan tahay stage ay maalgashi u baahan tahay stage ay diplomad u baahan tahay dalkiina dhinacan maamulkii naga xigay oo laga yaabo inuu puntland ka aasaas horreeyay hadday aragtidiisu ku aasaasmi lahayd sida soomaaliya ay puntland u aasaastay inay state soomaaliya ka mid noqoto federaal soomaaliya oo soomaaliya lagu raadiyo waxbaa lasii gaari lahaa iyada laftigeedu stability blog waa ka yimi laakiin iyada laftigeedu aragtida waxay ku dhisantay gooni goosa iyada laftigeedu meeshii ragaad ka jiray laftigeedu ragaad bay sii noqotay qaab ahaan ee dowladnimada puntland waxaa la yidhaha waa ooyada federaalka soomaaliya waxaan isna himiladii labaad ahayd in lagu gaadho dib u dhiska soomaaliya inay puntland horseed ka noqoto dee xoogaal waxaad u tihiin embagati dowladdii bay dhaba tagtay jawhar tagtay puntland waxay ciidan iyo dhaqaale iyo lahayd alla jeneral maxamed ka waraabiye madaxweyne maxamed siyaad barre covid sagaashankii kadib dowladdii horreysay finland soomaali ku shaqaysaa inay xoog iyo tala iyo dhaqaale puntland ay tacabay bixisay ku timi fursaddaana puntland way ka jawaabtay way bixisay dib u dhiskii soomaaliya laftigeeda oo ahayd soomaaliya maraaxil bay martay markii dowladnimadu inaga duntay shirki ugu horreeyey jabuuti baa laysugu tegey wati cali mahdi lagu doortay haddana dee dagaalo iyo degenaansho la-aan baa dhacay aasaaskii ugu horreeyey dowladnimadu cartu ahaa oo laysugu tegay cabdiqaasim lagu doortay iyada laftigeedu dalka maamulka puntland iyo hogaamiye ku-xigeenkeeda dhan baa ka maqnaa meeshii ugu horreysay ee isu dhammaansho embagati bay ahayd embagati waxaa lagu heshiiyey 4.5 iyo wax qaybsi baarlamaan oo intaasa iyo soomaaliya federaal ah oo states ah oo laba gobol iyo wixii ka badanay ay state noqon karaan puntland baa markaas jirtay galmudug baa jirtay oo markaas aan isu dhammayn laakiin dowladnimada aasaaska dhigantay oo timi oo haddana sheekh shariif bedelay cabdullaahi oo sheekh shariif iyo xilligeedii iyadoo puntland ay buddigo ahayd dastuurkii garowowan iyo garowoto lagu gaadhay chaartarka embagati laga soo heshiiyo dastuur loo bedelay labadaasay soomaaliya isla ogolayd in laga gudbay ahayd haddii kumeelgaarka laga baxo laakiin dan baa la mooday iyo aragti kala duwan iyada halkeedii baa lagu hayay maanta waxay taagan tahay dastuurkii yara heshiiska lagu ahaa inuu meesha ka baxo oo dowladda maanta joogtay ee madaxweyne xasan hogaamiyaa ay meeshi ka saarto dastuurku waa dhammaystiraa laakiin mabaadi aasaas u ah dowladnimada oo ahayd power sharingkii resourceka qaybsigiisii waxyaabo qodob ahaan dhinaa oo kooban oo ahayd soomaalidu inay dhaalo ka gasho federaalkeena uu isu soo dhammaystirmay baa dhinaa laakiin waxaa ogtihiin in hayaan dastuurkii lagu bedelay uu maanta yimi taas puntland aragtay ahaan dibadda ka istaagtay aqoonsiga dastuurkaas la bedelay madashii shirarkii socdayna bannaankay ka istaagtay aragtay ay soomaali kaga durugtay ma aragtidii puntland dowladiska ahayd waa sideedii puntland waxay aada u qabtaa inay mas-uuliyad ka saaran tahay soomaaliya dibudhiskeedu in hannaanka soomaali danta u ah lagu heshiiyey lagu shaqeeyey aysan cid marka xafiiska timi aysan waxba bedeli haddii maalinba ciddii xafiiska timaadaa ay wax yaraa heshiiska lagu ahaa ay bedesho soomaaliya way sii kala tegaysaa ammaanka soomaaliya koonfurta ka jira iyo duruufaha dalkeena uu ku jiro duruufaha kooxaha nabadiidka ahi ay dalka xooggiisa gacanta ugu hayaan duruufta dalku jira maanta waa mid 4 iyo 30 sannadood kadib guud ahaan laysla qirayo aragtida kale kusii biiranta waxay tahay xoogaa resourceka ahaa ee internationalka ka imaanayey ee soomaaliya ahayd in loo qaybiyo iyada laftigeed waxay noqotay wax la siyaasadeeyo oo inti yaray xitaa horumar ka jiray ee ahayd mashaaricda in la geeya aysan gaadhin marka halkaa waxaa puntland ay ganacsi ka qabtaa puntland waxay u ciqaaban tahay soomaaliya dowladnimadeeda puntland
هدي سومالان تري سومالو وكتاغناي يا بودلان ستيج كاس هدانا ومال مانا كارسيس هلو كاسارية وعليا مورن كابادان السياسي كيشيرة ان دياس برادا يدوكا دبدين كونولي اي مراكا كاركو لوغوريرو بودلان وهاي مسؤولية كاسارتي انت اي مامورشو ان سيدول نوصا هالو مامورو ديمقراسيشن يدول نوصا ميكاشتو اورونتي دول النمادو أي كارسي سنتهاي هير لير والبدولة دي سو أي سيفكشن أي وش قيسو بدلاً وحي سكوم ما مشابه تشت كذا يرى إلا صوب هذا بعد ما ذي هذا بورس كذا دلوش ذي هذا شغالة هذا معلمين ذي هذا أمان كذا وحي انترنشنال كحي ما ده وحي أي حق أقول هاي أو قيس كصومالي أها يدي مقيهم بي بودلان دفلومان يهور مركو جرتا باري كيسين هادا ويكا كانا نصفر كسواحين وحالا سيحاي وطادي بوصاصو إلا قالكايو أو تون مليانا وي بودلان شيب بچت كيدا اي كبحين ريس وان والبان كايمان أفريكان دفلومان كايمان فضلالا ان كايمان حدي وحي سوماليا كسو بحاي وقعانت فضلالا كوچا عن هلو وطلو قولي سيكارين ماليه استراتيجيان اسمي كريينا لا سياسة دي مشاريع دي أركتي ده لفتي قدو حبود لان أي أتاقين تاي إن وجه عصوة سياسة دي دم بيبود لان لغو لسواء إن أي بود لان سكونا تشاتو برشادة دي نكو تشاتو عالم كوحي أي كي يبين كرتو أما عالم كو قنعين كرتو إن بود لان أي ديار أتاي هرمر وعيدي فرص كاكفا أي ديسان سارع في سورس كبودان بود لان لا يضحينا مالكش ديارو أهو أكتهين تكدي بوصالة مالكش دي البركي بوصا صلى مالك الشري حد دكدي قرا عبا مالك الشي غير بودان اي مالك الشدين دكدا هان كو ابورمي مشارع بدن او كلي او مالك الشي او لوكال يدي بد انت بغود هان وي جيران بودان waxay diyaar u tahay diasporadeeda inay u soo jeeyso inay dalki maal gashadaan inay wixii maal gashay ay keenin karaan iyo Soomaaliga wali waxa kale oo bodlaan ay ka jawaabaysaa aragtida bodlaan lagu dhiso ahay qof kasto Soomaaliya oo bodlaan كنولي وقت يرى كوبن انو بدلان لديه قولاش الدقان كي اقدم بيه وحاب قرر وخصوه بحيتي هاد اقدم سلح الدقمان قبان ناي ولار رير بي دبا وقنع سدق قرر وكا بوصاصي كصوه بحين قرر لي كصوه بحين دقوا يقوم بوضان وكران وخصوه بحين تام معنى يدو خوية فدرالكو وحار راعة خوية فدرال ما هو ميل صومالي وضاليضا ويستيت صوماليات وصومالي عدي ماركتي أي ماركتي أركتهان عن قفصو سوالي وبدلان كنولي دياس برضو حكربنا فرص كاترنا إن لقفا إليس أو حكالو ينا أركتهان نو قتري بل إن عدي دانينيسا سوماليا عدي دانينيسا بدلان بل دانها سوماليا دانها بدلان لبدا والا قلاصو شاكيستو أركتها يضو وأركتهان قفصونين oo dowlad dhisa oo aragtiyan qofsoonay oo ah wixii soo wixii budlaan u danana in la galo wixii Soomaaliyeed dan u ah in Soomaaliya lagu badbaadinayo aragti sax ah inaan kaleenahay ka maqnaanta aan ka maqanahay NCC ga macnaheedu ma aha NCC ga waxa socda inay sax yihiin macnaheedu ma aha inay Soomaali ay budlaan dibadda ka tahay NCC gu markii hore baaskii loo aasaasay waa ha guud ahaan waa la isla garanayaa waxa markaa aan rabnaa waxaan asaasi doonaa oo qorsheysheedu ku jira oo isku tarshiga sanduuqa horumarinta Puntland oo aan rabno bilow in lagu bilaabo $20 million $5 million dawladdu ku rido qurba joogto laftigooda ay sanduuqa wax ku ridaan wixii kale international ku rido oo ay noqoto stage ka bilowga waayo waxa naga go'an isku tashi haday hadda 10 milyan aan ku u diyaarinay infrastructure kaliya oo wadada wax allaale wixii kale mashruuc la qabanayna ay budgetka dawladdu iyo amaanku waxa kale oo yana jira Soomaaliya milyan isba lagu bixiyaa amaankeeda hal bulad baa u yar bulad waa habada la rido ee bas hal habado la rida oo amaanka Soomaaliya lagu sugeeyo budlaan ma timaado wax Soomaaliya magacyada lagu qaataa dawladdeena federaalka ay gacanteeda gashaa ama waxay kaga qabtana waa garan kara budlaan haddii dadka halka ay ka soo dhaqaaqdo
oo boosaaso tagto oo xafuun tagto waa 1500 km saacada tan taas oo aan saacadan wax security wada waa meel amaana resource kheyraad badan bay leedahay waa hadda buuraha booso u dhaw laga qodaa dahabkii oo hadda ganacsadeen reer Dubai oo dhani ay maalgashi ku bilaabeen muddadan waxaan sameeyay Soomaalidu ha barato waa la barto waa la dhoofiyaa dawladdu waa cashuurtaa lisana loo bixiyaa resource kale badan la bilaabay waa jiraan 1,607 km oo bad ah oo qani ah wala hadii aad daraasad dib u fiirisaa intaan intii aqoonyan ka weey kheyraadka ugu badan ee badeed halkaas ku jira iyada laftigeedu in la maalgashado bay rabtaa dhulka xoolaha ku qaniya weey waa meel hoodana aasaaska Puntland loo aasaasay waxay inay Soomaali badbaado u noqoto haddana waxaan isleenahay haddii Puntland la horumariyo waxay badbaado u noqon kartaa Soomaaliyeeda kale laftigeeda dowlad iska Soomaaliyana aragtahan mid dib in loo eego u baahan guud ahaan weeye waxaanu ku kabayaa arrinta sportiga sportigu wasaarad gaar ah ka dhignay muhiimadda ay leedahay waxaana Puntland ay yeelatay garoono casri ah oo garoowe uu diyaar yahay galkaya ay diyaar tahay oo awaare garoowe mira awaare boosaasana hadda gacanta lagu hayo baranna hadda uu bilow yahay ciyaarii gobollada iyo kuwii naadiyada labada waa socdaan garoonkii stadiumka ahaa ee basketkee gabdhaha bismiisa hadduu bilaabmay oo jarmalku dhisayaan sportigu waa horumarsan yahay baada sportiga ee laasku ka mid yahayna tiim badan waa joogaana waa ku soo dhaweynaynaa afradinayna ka faa'iideysana shay aan rabaa inaan qorba joogto iyo diyaasba u dardaarana wax weeye midnimo inay tahay in la midnimadiina aqoontiina iyo khibradiina iyo waayo aragnimada iyo xidhiidhada aad leedihiina waddanka sidii loogu faa'iideyn lahaa arrinta diyaasbaro oo caal sheegay safarka iyagani waxa laba shay buu daaranayo shayga u horeeya diyaasbaradu ahaa in diyaasbarada la wacyigeliyo loo waramo ay isdhisaan hay-addii diyaasbaradana si macnadaan u dhisaynaa wasaaradda qorsheyntayna hoos tegaysaa wasiir maxamed xasan iyo wasiiru dowluhu labaduba qurbajoog bay ahaayeen labadooda waxaan u xilsaaray diyaasbaradii jaaliyaadkana in la mideeyo la hagaajiyo ay la abuuro dadka reer Puntland ee siyaasiyiinta internationalka guuleysteena iyagana forum loo sameeyey si ay dalkii u gadiray waxaan rabnaa inaad lobis u noqotaan deegaan meesha inaad u noqotaan waa inu ku xisaabtano albaabaduna waa furan yihiin xidhiirkaygu waa sahlan yahay wasaaradda qorsheynta hay-adda diyaasbaradana waa la dhisi doonaa waxaan rabnaa shirweyne diyaasbarada ah inaan isla qorsheyno la qabto yurub oo dhani hal mar meel ku shirto haddaan doonno wasiirada qaybidii soo dirno waxaan rabnaa qorshe la yaqaan aan ku wada shaqayno guud ahaan inaan yeelanno